wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda aan idinka haynay haweenkani caawa waa ka daawanaysaan bulsha t v xaruntiisa magaalada hargeysa daawadeen qodobadan caawa warka idinku haynana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca ammaanka somaalilan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta hortegay mudanayaasha wakiilada somaalilan dowladda somaalilan iyo dalka etoobiya ayaa shir ay kaga wada hadlayeen xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhinaca dhaqaale uu maanta uga furmay hotel ambassador ee magaalada hargeysa gebi ahaanba wuxuu hakad galay safar ay kooxda kubadda kolayga ay uga ambabaxayeen waddankaasi uganda kaasoo ay kaga qayb galayeen kubadda kolayga kadib markii la waayay dhaqaalihii ay halkaasi ku tegi lahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga somalilan ayaa waxa uu kulan la yeeshay ganacsatada warshadleyda magaalada hargeysa daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka oo kooban iminkii haatana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhinaca ammaanka somaalilan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ayaa maanta hortegay mudanayaasha wakiilada somaalilan faahfaahinta warkana waxaa inoo hayaa wariyaheenna cabdiraxmaan fantastic mudanayaasha golaha wakiilada somaalilan ayaa kalfadhigoodii maanta kulan xog-wareysiga kula yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaalilan maxamed nuur caraale duure ay wehelinayaan taliyaasha ciidamada booliiska laanta socdaalka ilaalada xibaha sarreeye guuto cabdulaahi fadal iimaan arminaal guuto axmed aw ciise iyo taliyaha laanta socdaalka somaalilan maxamed yuusuf cali iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaalilan maxamed nuur caraale duure iyo mudanayaasha golaha wakiilada somaalilan ayaa mudanayaasha golaha wakiilada somaalilan hor keenay islamarhaantana ka hor akhriyey waxyaalihii u qabsamay wasaaradda arrimaha gudaha somaalilan intii uu xilka hayay sidoo kalena mar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha somaalilan maxamed nuur caraale duure ay xildhibaanada golaha wakiilada somaalilan ay wax ka weydiiyeen xadhigga sharci darada ee alaaba lagula kaco saxaafadda madaxa bannaan iyo madax dhaqameedka sabab u yihiin wasiirada xukuumadda madaxweyne axmed siilaanyo ayaa waxa uu ku jawaabay dalkii socday iyaguna halkii kuwii hore kaga tageen ay kasii bilaabeen waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ku guda jirtaa diyaarinta qorshaha diiwaangelinta macluumaadka madaniga ah maaha voter registration waa civil registration balaan baana ku jirta in la diiwaan geliyo dadweynaha reer somaalilan aqoonsigiisa muwaadinnimo dhalashadiisa guurkiisa iyo dhimashadiisaba waxaad moodaa intii qarannimadu sharaf ay lahayd inuu qoonsaday xildhibaanka wuxuu ilaaway aad baan u xasuustaa adeerkayo xaaji cabdi ayaa dowladnimada macneeyey maalintii la furaayey idaacadda wuxuu yidhi dowladnimadu waa xarig yacsilaad iyo dallacsiin waxaan ku xasuusinayaa xildhibaan booliisku goob kasta oo wax ka dhacaan inay joogaan gardarro maahe waa sax goob kasta oo wax ka dhacaan waad ku ammaani lahayd booliiska nabadda maanta somaalilan saldhiggeeduna waa intaa direydka sidata ee qaadataa waxa aad u yar sharafta golahani leeyahy iyo quruxda iyo mas-uuliyaddu may muuqateen haddaan nabadda kaa bacadka u jooga aanu joogin marka haddii wax ka dhaceen lughaya iyo hadday saylac ka dhaceen iyo hadday boorama ka dhaceen cabdiraxmaan fantastic bulsha t v hargeysa dowladda somaalilan iyo dalka etoobiya ayaa shir ay kaga wada hadlayeen xidhiidhka labada dal iyo iskaashiga dhinaca dhaqaale uu maanta uga furmay hotel ambassador ee magaalada hargeysa waa kan wariyaheenna sakariya sudaysi oo warkan inoo hayaa waxaa maanta hotel ambassador ee magaalada hargeysa ka bilaabmay shir caalamiya u dhexeeya dowladda somaalilan iyo dalka etoobiya kaasoo ka qabsamay hotel ambassador ee magaalada hargeysa shirkan oo ay soo xaadireen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda somaalilan iyo gufta caalamiya ka socday dowladdaas etoobiya islamarhaantaana lagu korfeynaya sidii heshiis caalami loogu samayn lahaa labada dal etoobiya iyo somaalilan walow mas-uuliyiinta goobtaasi kasoo qayb galay ay hadallo kala gadisan ka jeediyeen islamarhaantaana kaga hadleen marxaladda iyo iskaashiga caalamiga somaalilan haddaba wasiirka wasaaradda
هذا دولستا هو ذي قاديت كأيرك الصومال لأن محمود حاشي عبدي وسوس قطر دروجها الله يسدي لحوج لها حرير كلبده دال إسلام رانتا نوجها الله مرحبها إياه ولي بس يابها كحين دابن إلا الدنيا إلا لبده دالسك كاشر ذا بنك كله وفود يكسر هذا دل كيتوب يا أيه وانا قلت أسي هذا لك اللي قد سك جيد يا أيه واحد جبيها تطبع وستك حرقين سيد لحوج لها إسلام رانتا أنا كرل لوجو قادلا حرير كود حيا لبده دال الصومال لأن يتوب يا شكرا يا نغني يكير ريود حيا دل ده يتوب يا هي الصومال لأن إسلام رانتا أنا السور في سان لبده يجو كود هذا يسيد لحوج أنت حيرك عالمي قود حيا الصومال لأن يتوب يا ولو لفيل يجينا ما أنت بري يخص أفضل مهات الأنباس تور مقالة درجيسة شركة إسلام رانتا أنا لفيل يجينا صوصارو قد بكرنا شركة إسلام رانتا أنا بحوت ريدونا لبده دولة دول وسكر سويسي تي في لما تحبنا نبوش تي في مقالة درجيسة gabi aan baa wuxuu hakad galay safar ay kooxda kubada kolayga ee Uganda baxayeen waddanka Uganda kaasoo ay kaga qayb galayeen kubada kolayga kadib markii la waayay dhaqaalihii ay halkaasii ku tagi lahaayeen faafanta warkana waxay noo haysaa horeyahayna Luul Ismaaciil kooxda kubada gacanta ee qaranka Soomaaliland ayaa maanta maray warfadiinada kula hadlaysay barxadda hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland waxa ay sheegtay in wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay ku fashilantay inay kooxda kubada gacanta ee qaranka Soomaaliland u diraan tartanka kubada gacanta ee bariga iyo bartamaha Afrika oo ka dhacaya dalka Uganda gaar ahaan caasimadiisa Kampala iyagoo hoosta ka xariiqay inay wasaaraddu ka cudur daaratay kharashaadka ku baxay kooxdaasi iyagoo sheegay in tartankan ay Soomaaliland horo uga qayb gashay hadaba macallinka kooxda kubada gacanta ee qaranka Soomaaliland Ahmed Maxamed Yuusuf iyo kabtanka kooxdaasi waxa ay tilmaameen ilaa iyo hadda arintaasi inaanay garaneynin sababaha baajiyay inay kooxdu ka baaqsato tartanka ciyaaraha iyagoo ka hadlayna waxay dhaheen waan u sheegnay horta waan u sheegnay waxaan wasiirku ka balan qaaday markii halkaan oo nimid xafladii madaxdii xildhibaanka ka soo qayb galay sanad walba tagi doono waxyaabaha ugu horeysan gaarsiinay waxa ahayd horta arday badan ay naga joogtay Soomaaliland halka baasaboorka Soomaaliland kuma tagaan laakiin nagu waxaan ka qayb galay baasaboorka Soomaaliland teeda kale waxaan la weydiiyay heesta qaranka Soomaaliland oo aan ka qayb galay heesta qaranka calankaygana waan sidani jaalid baan meesha naga joogtay waan soo jeedinay markii ay i'tiraaf ka tahay inaan lagu diin mala xaga wasiirada aniga dadka xaga sports kana in lagu daydo qayb wax loo ka qaadanayo taasna waan ogeyn waan ogeyn madaxda Soomaaliland Nuur Ismaaciil Duale TV madaxa bannaan ee bulsho magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland ayaa waxa uu ku nan leeyahay ganacsatada warshadleyda magaalada Hargeysa faafanta warkana waxay noo hayaa wariyaha Xamse Cali Chesto wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa maanta waxa uu kula saacaday qaatay xafiiskiisa kuna yeeshay ganacsatada warshadaha kala gadisan ee ka hirgashan caasimadda magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan oo saxaafadda faahfaahin ka siinayay waxyaabaha ay ka wada hadleen isagoo ganacsatada warshadeeda ayaa waxa uu sheegay in ay muddadiiba kula noocan ay la yeesheen warshadeeda laakiinse waxa uu sheegay muhiimadda shirkan maanta uu ku saabsan yahay sidii ay u xoojin lahaayeen samarahaatan ay kaalin weyn ka qaadan lahaayeen qabanqaabada xuska 18-ka mid ah maalintii Soomaaliland ay la soo noqotay xornimadeeda samarahaatan ay fuuday nagu soo haysa wasiirka ayaa isagoo ka hadlay waxa uu yiri boorda warshadeeda waxaanu isla garanay inaan doono sidii kor loogu qaadi lahaa oo siyaasadda maanta ama idin bay waxay tidhir tahay kor loo qaado maxaada wanaagsan aanba siyaasadda Soomaaliland maanta ay marayso meel fiican aan ku marayso horumarka aan gaarnay ee labadaba ilaatankaas sanadood Soomaaliland aan ku faariido ay kamid tahay aan dambeeya warqabadooda warshadeeda iyo waxyaalaha sameyna ku faarnayno oo ay nabadku keentay iyo dimuqraadiyadda iyo madax banaanida iyo dowladnimada waxay keentay ayaa waxaa maanta dagaalmayni sidii sideed iyo toban shirkan ayaa noqonaya shirkii ugu horreeyay noociisa ah ee ay wada yeeshaan warshadleyda caasimadda ka hirgashan iyo wasiirka wasaaradda warshadaha Soomaaliland Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi Bulsho TV magaalada Hargeysa marwada koobaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqatay isbitaalka Madiina oo ay ku sugan yihiin dadka ay dhaawac ka soo gaadheen qaraxii maalintii dhaweyd ka dhacay maxkamadda sare ee gobolka Banaadir warkana waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdullaahi Artan Dhoore marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Marwa Qamar Cali Cumar ayaa maanta booqatay isbitaalka Madiino oo ay yaalaan qaar ka mid ah dhaawacyadii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay
حرونتا محكمة قبل كبنادير وحينا سيدو كلا يقاي بيسي لعقو دانك كلانا سيدو كلانا وحا اي مروضة كواتي مدحوينها جمهورية فدرالكا سوماليا مروى قمر علي عمر ايا قرانكا استاديو كونيس وحا اي ديخ راشين وقاي بيسي دادكا نافضة اي كودقا مقالة مقدشو اسلامر كانا وحا اي كاعد سطي مدحدة دولة فدرالكا سوماليا iyo beesha caalamka ba in la taageero dadka naafada ah عبد الله عارتن دوره برشة تي في مقالة مقدشة رئيس الوزراء دلك سوريا يا وحى وكبد بعد يدل قرش سنة الله عديك سنة يقارن لجو صاحرة على ضها قرحة وركنا وحى نوع سوريا هنا عند قد يقرص ماء رئيس الوزراء دلك سوريا وين الحاجة يا كبد بعدي قرح للبك صدي كرايا بابورا ومرة يا برتما عاصمة دلك سيا دمشق ورفديها قرن سوريا يا لجو شاعيين إلى قرى حسون مليجان كوحار جحساء وكبت بل الرئيس الوزراء عبد القاسي مغبايا قرى كايا صوبان بقاي داوعي العموس وسوقاري بابورتي يود اسمياشي كاك لدواء قرى حاسم يشو خدعي يولي بدمياشي ولتي عالايي هلا عدبك قرى حاسي سمييي داكا كران ببين كتر سنقلها شعب كايا سوريا والله اللايي ورباهين تايا تل ايا كتل مامي فالقاسين وهامين والجنبي بلسموه سمقا madaxweynaha dalka ruushka iyo ra'iisul wasaaraha dalka jabaanka ayaa wada hadallo ay ku doonayeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka ku saabsan deegaano ay waayadanba ku murmayeen waxa ay ku yeesheen caasimadda moscow ee wadanka ruushka warkana waxaynu haysaa wariyeena mamtaas cali yusuf madaxweynaha dalka ruushka iyo ra'iisul wasaaraha dalka jabaan ayaa bilaabay wada hadallo lagu doonayaa in xal loogu helo خلاف كساب سن ديغانة تسير اللي اه او كلا دحيا ودى مدى راشي يا جبان ودى دلا دك دحيا ريز الوسارة جبان شينس ابي يا مدحوينة راشي يا مدحوينة راشي فلا دمير بوتن كواسو لوغا قل لي اه ان حل لوغا هلو ديغانة تسير اللي اه ولا بدا ودى نسكو خلاف سنسيهين سفر ريز الوسارة وكتوغ دلك راشي وبلا من مانتا يا نقونا يا بوغش الرمسية تيرو ريز اي هالكاس وكتوغو وسوسارة جبانيس اه مدة تمسنا شركة مبادة مسؤولة يعني قناة كيغو تنبيه يدب لغو بلابا وده هذا الله ده هكذا قلي كواسو كساب سنديه يعني ده لغو مرنسية هاي كاسو اللبادة دل إسلاكرتان دمات كي تقال كي لبادة دوني ده إلاي كلا سحيحدان بشيس نبادة دمي يملكو أود ده معمول كسوان نقضي بشير لبي تبنا الرئيس الوسارة جبانكو وحبيه مدمن سينا يهر مرين تحجيش كده حيا ودن كيسا يكن راشيا waxa ma sidda xad dhaaf leh muujinayaa rajada dib loogu abqaadayo wada hadalada halka ku galay muddo si xal loogu helo gudaha bantaasi waxay nagu eegay wixii dalka iyo dibadda aan idin ka haynay habeenkan caawa waa ka daawanaysan bulsho tv xaruntiisa magaalada hargeysa waaniga muna maxamuud saqadi iyo dhamaan baaxyaarta igala qayb qaadatayba waxaan idin kaga tageynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh